هذه لم تعطي شراي سعر بوها دولار سعر بوها تيكوري سعر بوها ما انت سعر وي in ka badan 1 milyan oo qof ayaa lagu qiyaasaa bulshooyinka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland nus milyan ka mid ah dadweynahaasina waa kuwa adeegsada isla markaana isticmaala gawaarida noocyadooda kala duwan si ay ugu helaan nolol maalmeedkooda ama ay ugu fududeeyaan hawlahooda shaqo iyagoona xaq u leh inay helaan adeegyada u sahlaya hawl maalmeedkooda shaqo aroornimadii hore ee saaka iyo telefishinka caalamiga Star TV oo qalab qaatay si uu wax uga ogaado xaaladda bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa waxayna cabasho ballaaran ka muujiyeen sara uu ka ay sheegeen inuu ku yimi qiimaha shidaalka sixirku marka hore marna adduunku ka kaca oo lacagtu ka badataa marra gudaha laga kiciyaa oo dadka laga dhibaatay ama cashuur badan oo lagu kordhiyay ha noqoto ama ha noqoto waxyaabo kale oo soo galay marka waxaan dawladda iyo dadka ay khusayso ugu baaqayaa inay had iyo goor dadka la saayiraan oo ay dadka sida maslaxadiisu tahay wax ku wadaan oo ka dhimaan qiimaha awooddooda inay intaa isugu geeyaan ayaan rayigayga ku dhiiban lahaa haddeer haamihii waa tan la leeyahay sharaa'igtii waa laga qaaday caalamka dunida shirkadaha haysta adduunyada gebigeedaba wax haysta waa shir dadkeennu had iyo goor wax ka qaylo badan oo ka baaq badan anugu waxaan oran lahaa sharaa'iga ha loo daayo xorta ha loo daayo reegta waa sharci kowdi laakiin saamayn baanu ku keentay ma fadhiyo baalku kulyoom waxay oolanayaan sixir gowanye soo hadda lama socotid sharay sixir buuha dollar sixir buuha tiikuris sixir buuha maanta sixir wey markaa saamayn buu nagu keentay ma fadhiya baalku waa la fadhiisiya dowladda hala wareegto mushkilad maaha laakiin waa inay la fadhiisiya baalka oo sixirka la gooyaa oo dagan xin darawaliinta iyo gawaarida midna soo hadda lama socotid saami wallahi aad iyo aad u weyn bay wallahi nagu yeelatay waayo aad buu nagu kiciyeen moogta berigii hore dee waxaa laga siin jiray 8,000 bay ahayd maalmo dhaweyd iminka 9,000 baa saakan laga siiyey masaafada ku biirsan ood garaasa ku shilin oo dhan baa ku biiran garaasa wixiina markuu isbiirsada dee hal litir kuma shubina sidee uu badanaasa lacagtii dee waxaan rajaynaynaa 100% inuu insha allahu tacaala batroolku inaga jabo in la degdegana ma aha oo xaalad kasta oo kale guurka markastoo kale guur yimaado xaaladda waxba is yara bedela haamaha hadda weli dawladdu weli qacanta kumay qaban waxaanan u rajaynaynaa insha allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan inay dawladdu qacanta ugu qabato batroolkii lagu shubo waxa weeyaan markaa insha allahu tacaala uu jabayaa maalmahan intaan lagala wareegin wax yaree dhacay duruuftu keenayso insha allah waynu sabraynaa inta badan shacabku waxay aaminsan yihiin in sar u kaca shidaalka ay gacan weyn ku leeyihiin xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kaalmaha shidaalku haddaba aragti nooceeya ayay aaminsan yihiin qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha shidaalka ee ku yaalla magaalada Hargeysa anagu waxaan haysanaa waa kaalmaha shidaalka kaalmaha shidaalkuna waxay qiimo kordhiyeen marka shidaalku ka kordho xagga haama haamana inta badan shirkadaha gacanta ku haya shirkadaha gacanta ku haya intooda badanna waxay idhaahaan qiimaha shidaalku waxaan anagu kordhina maha wax xagga ka kordhay caalamka iyo dibaddaba ka kordhay xagga shidaalka inooga imanayo kulli waxa weeye dawa shidaal inooga imanaya wadamo kale ee dhibaatadiisu leeyahay kolbada qiimaha isbedel bedelkiisu caalamkan wax kala qabnaa laakiin se waxaan u farin u dirlayn dowladda inay ilgaara ku eegto de ay la socoto arrimaha waa xariir maxamed kosar telefishinka caalamiga Star TV gudaha magaalada Hargeysa.